سلام صاحبي رحنا يا عبد الجليل عثمان هدي اتهاي مقال سو صاري صور خاذة جرافيك ديزاينر اما با انيميشن ديزاينر اما با اديك ستا برودكتية دا موابوبك اي سو صارتا شركة دا دوب وحلق يابا ان اد او باهن تهاي ان اد وحبادن كوغاتا قابك اي او شقيان اديكي دان اما با سوتوير دان اما وحلق يابا ان اد سيقل دون استعمال هاي سئلا ايو كونتون ابليكيشن اما با سوتوير او اي سو صارتا شركة دا اما بعد ذلك ستبقل كيبا وحكير لبا وحسو ساركا شركة دان او كميدا شركة دا هدوني دو اقوى وين مركا اي نغوطة لنعا ان اذيك سيغا سوفتوير هذا مقال دا لغا سو سارا هدبا مقال كان كوبان وحان كوغل وداغي دونا خابك اقوى ناكسن اي ادو اذيك سن كرتا ادوب برودكتي قيمة هاتكو بحين كرتا سبسكريبشون كا بالكستا شركة دان يو سيدا اتكو هابين كرتا جدول كاغا اذيك سيغا ابلكيشن دان Soomaalidu waxay ku mahmaahdaan ragu waxa uu ka sheekeyay jabkiisa dumarkana waxay ka sheekeyaan baraarahooda muddo sanadaha waxaan bixiyay 1032 pound oo gini si aan u adeegsado software-yada kala duwan ee Adobe aniga oo adeegsanay Photoshop Lightroom Adobe Premiere Pro iyo guud ahaan application-yada kale ee software-yadan si aan si bilaa subscription ugu helo laakiin ugu dambeyntii waxaan ogaaday wada ka fudud oo ka jaban kana raqiisan oo aan ku adeegsan kara application-adan waxa kale oo aan adeegsan jiray muddo 2 sano 3 sano ah wax loo yaqaan crack oo ah in aad adeegsato in crack ama setup-ka oo la soo xaday isla markaana aad computer-kaaga ku shubto hadda markaan maqlo qof crack u baahan aad ayaan u riyaaba sababta aad ugu baahnaa inaad crack adeegsato ayaan halkan kaga hadli doonaa insha Allah hadduu la idmo iyo qaabka aad ugu fadhiisan doonto teknolojiyada waqti haadir kan gaar ahaan hadii ay noqoto productiyada Adobe computerka aan dul tagi doonaa waxa idin tusinaya qaar ka mid ah software-yada ugu badan ee aan anigu shaqsiyan isticmaalo marka koobaad waxaan isticmaalaa Adobe Premiere Pro oo ah application-ka aan ugu jecelahay Adobe After Effects Adobe Lightroom Adobe Photoshop Adobe Audition Adobe Dimension iyo sidoo kale Adobe Animation ugu dambeyntiina waxaan isticmaalaa Adobe Encoder dhammaan waxa ay fududeeyaan application-adan shaqadeeda maalinlaha ah hadii ay noqoto muuqaal soo saar ama muuqaal samee si aan ugu adeegsado wax soo saarkayga maalinlaha hadii ay noqoto shaqo aan anigu u qabanay kanaalkayga hadii ay noqoto shaqo aan macaamil u qabanay hadii aan dul tagno in computer-ka waxaan arki kartaa inaan haysto Adobe Premiere Pro oo ah 2024-ka dabcan faa'iidada ay leedahay in aad application-adan si sax ah ama wada sax ah u marto waxa kamid ah in aad heli karto update-ka ugu dambeeyay ee bishaasi soo baxay sida aragtaan Adobe Premiere Pro ayaan isticmaalayaa oo 2024-ka waxa kale oo aan computer-kayga ku haystaa Adobe Lightroom waxa kale oo aan haystaa Adobe After Effects waxa kale oo aan haystaa Adobe Audition waxa kale oo aan isticmaalaa Adobe Photoshop waxaan haystaa Adobe Dimension waxa kale oo aan isticmaalaa Adobe Animator ugu dambeyntiina waxaan computer-kayga ku haystaa Adobe Encoder oo ah halkii aan ku export gareen lahaa si aan u helo tayo wanaagsan iyo muuqaal ku habboon waqtigii aan galay halka waxa idin kaga cad saaxiibyal inaan ahay qof jecel productiga Adobe adna waa jeclaan doontaa ugu dambeyntii muuqaalkan marka aad daawato iyo sida aad ugu faa'iideysan karto dabcan qof kasta oo muuqaalkan daawanayay waxa uu garanayaa shirkadda Adobe iyo waxa ay tahay wax soo saarkeeda waxa ayna soo saarta software hal abuur leh waana barnaamijyada lagu sameeyo ama lagu hagaajiyo muuqaalada aad shaashadaha caalamka ka daawataan si joogto ah hadda oo aan ku jirno bisha November ee sanadka 2023ka hantida shirkaddan waxa ay gaaraysaa 282.15 bilyan oo dollarka Mareykanka taana waxa ay ku muujinaysaa in ay tahay shirkadda ugu sareysa ee soo saarta hadii ay noqon lahayd software-yada muuqaalada lagu hagaajiyo ama platform-ka ugu weyn ee soo saara application-ada ama software-yada muuqaal hagaajinta ama muuqaal edit gareynta anigu ma garanayo shirkad ka sareysa dhinaca dunida ee muuqaal soo saarista software-yada shirkadda Adobe hadii aad garanayso adigu hoos nooga reeb hadaba aanu kala qaada baahiyaha suuqan ilaa iyo 3 koo waxa ugu horeeya graphic designer waxa ku xiga muuqaal soo saare waxana ku xiga sawir qaade saddexdan ruux ee suuqan ku jira waxay u baahan yihiin platform ku habboon isla markaana u adeegsada software-yada ugu habboon kagama hadli doono muuqaaladan DaVinci Resolve Final Cut CapCut iyo Coolmate waxaan kaga hadli doonaa product-ka Adobe-ka muuqaalkan waxaanu kaga hadli doonaa saddexdan qaybood mid kastana waxa aanu dul istaagi doonaa
qaabka uu qofkan ugu faa'iideysan karo annaga oo sidoo kale sharxaad ka bixin doono waa maxay Adobe Creative Cloud All Apps oo ah platformka aad ugu tagi doonta dhammaan software-yada ama application-yada ay bixisa shirkadan Adobe. Aan ku hormara marka hore graphic designer iyo adeegyada uu u baahan yahay si uu ugu faa'iideysto shirkadda Adobe. Haddii aad rabto inaad samayso icon, social post, logo, graphic ama aad soo saarta xayeysiin cajiib ah, marka hore waxaad u baahan tahay in aad fahanta qaabka ay u shaqeeyaan application-yada aad u baahan tahay. Haddii aad ahaan lahayd graphic designer, waxaad u baahan tahay in aad kombiyuutarkaaga ku soo shubato application-yadan hoos ku xusan. Kow, Photoshop ayaad u baahan tahay. Waxaad kale waad u baahan tahay Illustrator, waxaad u baahan tahay InDesigner, waxaad u baahan tahay Adobe Flyer, waxaad u baahan tahay Adobe Express, waxaa kale waad u baahan tahay Adobe Fonts. Dhammaan software-yadan waxay ku sahlayaan in aad rumeyso riyadaasi ah in aad noqoto qof graphic designer isla markaana si wanaagsan ugu faa'iideysta platform-kan amaba shirkadan Adobe. Fadlan mid walba gooni uma dul istaagi kara muuqaalkan, balse haddii aad tahay qof graphic designer waxaad fahmi kartaa application-yada aan kor ku xusay iyo sida aad ugu faa'iideysan karta. Muuqaalkan ayaana kugu sharxi doonaa sida aad ku heli karta iyaga oo all in one platform ah. Waxaan rabaa inaan u gudagalo dhinaca muuqaal samaynta. Haddii aan graphic halkaas kaga soo baxay application-yadu u baahan yahay, waxaan rabaa inaan sidoo kale dul istaaga video editor-ka ama qofka muuqaal soo saara ah. Inaan keena aan dul tagnay muuqaal samaynta oo ah waxaan anigu ku shaqeystay isla markaana aan ugu jeclahay. Halkan marka aad joogta waxaad taqaanaa sida loogu kulumaysto suuqan. Haddii aad rabto xayeysiin ganacsi, haddii aad rabto inaad soo saarto explainer, haddii aad rabto inaad samayso news ama wax kasta oo la xiriira muuqaal samayn, waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso halkee ayaan ka bilaabaa, application-kee ayaana ugu wanaagsan. Waqtiga ugu badan anigu waxaan ku bixiyaa application-yada hoos ku xusan. Markaan ka hadlayo muuqaal samaynta, sidee ayaanan ugu bilaabi karin Adobe Premiere Pro oo application-ka aan anigu ugu jeclahay aan adeegsada haddii aan nahay muuqaal soo saare. Haddaba waxaan halkan hoos kugu wadaagi doonaa ilaa iyo lix application oo Adobe aad ka heli karto oo ka saacideynaya in aad soo saarto muuqaal wanaagsan. Waxaan ugu horreeya Adobe Premiere Pro, waxaa ku xiga Adobe After Effects, waxaa ku xiga Adobe Audition oo codka lagu hagaajiyay, waxaa ku xiga Adobe Character Animator iyo sidoo kale Media Encoder oo ah application-kii aad ku export garan lahayd project-yada aad Adobe ku edit garaysay software-yadeeda. Software-yada aan kor ku soo xusay dhammaantood waxa ay gacan ka geysanayaan in qofku uu soo saaro muuqaal tayadiisu wanaagsan tahay isla markaana si xirfadeysan loo naqshadeeyay. Haddii aad tahay muuqaal soo saare isla markaana aad xiisaysa product-ga Adobe ama application-ka Adobe, waa kuwan software-yada aad u baahan tahay. Markaan ka hadlayo muuqaal soo saare, dabcan waxaan niyadaada ku soo dhici doonaa sawir qaade oo isna aan meesha ka marneyn. Haddii aad tahay sawir qaade isla markaana aad jeceshahay application-yada ama software-yada ay soo saarta shirkadan, waxaad u baahan tahay application-yada ama software-yada hoos ku xusan si aad ugu meel gaarta isla markaana aad u noqoto sawir qaade farta ka xiran oo khibradiisu ay dadku wada jecel yihiin ama shaqadiisu ay dadku wada jecel yihiin. Application-yadan hoosana waxay qayb ka noqon doonaan in ay ku hagaajiyaan amaba ay ku dhisaan shaqsi ahaan, isla markaana aad muuqaalada sawirada aad qaaday aad quality-gooda si wanaagsan u edit karayso. Anigu sawir qaade mihi, laakiin qaar ka mid ah software-yadan ayaan isticmaalay oo aan sawir ku edit karay, waana kuwan software-yada ugu badan ee shirkadda Adobe ee aad sawirada ku hagaajin karto. Waxaa ugu horreeya Lightroom. Dad badan waxaa laga yaabaa marka ay noqoto sawir hagaajin ama edit karayn in ay niyadooda kusoo dhacdo Adobe Photoshop, balse aniga kaalintooda waxaa igu jira sawir edit karayn Adobe Lightroom, waxaana igu xiga Photoshop Express, waxaa kale oo igu xiga Photoshop Camera, waxaa igu sii xiga Lightroom Classic, waxaana igu dambeeya Adobe Photoshop oo dad badan ay design-ka ku yaqaanaan. Adobe Photoshop waxaa laga yaabaa in dadka qaar ay geen lahaayeen qaybta ama kategoriga ay geen lahaayeen graphic, laakiin anigu waxaa igu jira qaybta video-ga, waana laga yaabaa in adna uu labada meelba kugu jiro. Marka software-yadaasi aan kor ku soo xusina waxay qayb ka yihiin kuwa ugu wanaagsan ee aad haddii aad tahay muuqaal soo saare
aad u baahan tahay in aad barato ama aad la soo dagto. Haddii aad fahantay muuqaalkan waxa aad is weydiin kartaa sidee ayaan ku heli karaa dhammaan software-adan, application-adan iyaga oo cloud powered ah ama cloud ku xiran isla markaana up to date ah ama shirkadda sidaan anaga idin tusiyay marka laga isticmaali doono platform-yadeeda. Isla markaana waxa kale oo laga yaabaa in ay kugu soo dhacaan qiimaha aan ku bixi karo application-adan bishi oo ah subscription based. Waxaan ognahay Adobe product-yadeeda. Qofkii aan crack u baahnayn waxa laga yaabaa inuu is weydiiyo sidee ayaan ku heli karaa application-adan iyaga oo qiimahoodu jaban yahay. Waana halkan muhiimadda muuqaalkeena maanta ee aan kaga hadleyna marka laga soo tago software-adaasi meesha ugu badan ee aad ka heli karto ilaa iyo 10 application oo ay soo saarto shirkaddan Adobe iyo qaabka aad qiimo jaban ugu heli karto. Aniga muddo sanad ah waxaan ku bixiyay lacag kun baan ka badan inaan adeegsado application-adan sababtoo ah Photoshop subscription gooni ayaan bixin jiray, Adobe Premiere Pro subscription gooni ayaan bixin jiray, Lightroom subscription gooni ayaan bixin jiray, InDesign subscription gooni ayaan bixin jiray. Each application ama software-na waxa aan bixin jiray subscription gooni ah oo bille ah oo ay ugu yartahay £19, £9, £6 iyo wax la mid ah. Qaarkood ayaa laga yaabaa application inaad ku isticmaasho ilaa £20 bishii. Laakiin todobaadkan waxaan go'aansaday in taasi aan soo afmeeray isla markaana aan adeegsada cloud powered iyagoo ahba waxa loo yaqaan creative cloud all application oo ah platform-ka aad iibsanaysa kadibna ay diyaar kugu yihiin halkaasi dhammaan application-ada aan kor ku soo xusay si bilaash ah. Haddii aad booqato website-ka Adobe waxa aad markiiba arki kartaa software-adan iyaga oo gooni gooni ah mid kastaana uu dul yaala qiimo gooni ah oo aad bishii ku bixin karto. Laakiin haddii aad booqato cloud powered iyagoo ahba creative cloud all one platform waxa aad heli kartaa dhammaan application-adan adiga oona bishii bixinaya hal qiimo ah ama hal lacag. Black Friday anigu ka faa'iideysanay todobaadkan waxa aan la xiriiray Adobe isla markaana waxaan ka codsaday in aan qaato cloud powered iyagoo ahba wax loo yaqaan creative all in one platform halkaasi oo ay diyaar igu yihiin application-adan iyaga oo telefoonka loogu talagalay webka loogu talagalay isla markaana aad kombiyuutarkaaga kula soo dagi karta. Waxaana taa ii sahashay in halkii aan ka bixin lahaa £86 bil kasta aan ka bixiyo £31 bil kasta aniga oo dhammaan application-adan adeegsanaya shirkadda under one platform. Hadda waxaan idin dulgeynayaa kombiyuutarka, waxaan idin tusinayaa shirkaddan application-adeeda sida all apps at one platform ugu isticmaali karta. Waxaan soo kicinayaa creative cloud all apps oo ah platform-ka ay diyaar kugu yihiin dhammaan application-adan sida aad hadda halkan ka aragtaan. Aniga waxaan haystaa Photoshop, Adobe Acrobat, Lightroom, Premiere Pro, After Effects, Lightroom Classic, Animator, Character Animator, Audition, Dimension iyo Adobe Encoder. Dhammaan application-adan aad halkan hoos ku aragtaan anigu waxa ay yihiin bilaash sababtoo ah waxa aan bixiyaa kaliya cloud-ka ayaan bixiyaa hal lacag halkaasi oo aan iyaga si bilaash ah bedelkii aan mid u iibsan lahaa ayaan waxaan iibsaday storage-ka ama waxaan iibsaday creative cloud-ka all apps halkaasi oo aan dhammaan application-adan kala soo dagay. Haddii aan idin tusiyo saaxiibyaal receipt-kan waa lacagtii aniga aan bishan bixiyay oo ah £31 oo ah subscription-ka waxaana iibsaday sidaan idin sheegayba creative cloud all apps oo ah under one umbrella ama wax loo yaqaan inaan iibsaday cloud-ka isla markaana application-adii halkaasi aan kula soo dagay bedelkii aan mid u iibsan lahaa shirkadda u iibsan lahaa. Taasna waxa ii safgareysay lacag badan oo ah in aan each application gooni u iibsada isla markaana aan lacag gooni ku bixiyo bil kasta subscription-ka. Hadda taa bedelkeeda waxaan bixiyaa hal lacag waxayna tahay in aan creative cloud-ka lacagtaasi ku bixiyo application-adii halkaasi ayay diyaar iigu yihiin. Si aad aragtaanba 25 application ayaa diyaar ku ah desktop-ka, 6 application waxa ay diyaar ku yihiin mobile-ka, 20 application waxa ay diyaar ku yihiin waana web-based browser oo ah in website-ka toos intaad browser gareyso halkaasi aad ka access gareyso. Taasi waxa ay ka dhigan tahay in ka badan 10 application oo shirkadan ay leedahay aad isticmaali karta adigoo adeegsanaya hal account isla markaana bixinaya bishii hal lacag. Waxa laga yaabaa inaad isweydiinayso saaxiibyaal sidee ayaan u heli karaa application-adan isla markaana aan ugu faa'iideysan karaa fursadan ah in aan adeegsada one platform aniga oo adeegsanaya dhammaan software-ada
aan sheegay ee Adobe-ka. Waxaad u baahan tahay marka hore in aad iska cancelsho ama subscription-ka isku joojiso goonigooniga ah ee aad adeegsato, isla markaana aad u wareegto Creative Cloud-ka All Application, halkaas oo ay kugu diyaarsan yihiin 50 plus software oo ay leedahay shirkaddan Adobe. Waxa kale oo aad sameyn kartaa haddii aad ku rabto qiimo jaban, dabcan hadda waxaa saaran 50 off ayaa saaran oo ah Black Friday, qof kastana waa uu ka faa'iidaysan karaa oo ah in 50% uu ku helo. Waxa aadna la xiriiri kartaa custom care code, iyaga ayaadna kala xaajoon kartaa. Halkan waxaan arkay dad 2-3 bilood bilaash ku isticmaalaya Creative Cloud-ka isla markaana la xiriira Adobe-ka. Haddii aad tahay freelancer, waxaad u sheegi kartaa inaad tahay freelancer isla markaana aadan awoodin in aad bixiso qiimaha shirkaddan ee dul saaran its software. And waxa kale oo aad sameyn kartaa adiga oo aqligaaga maskaxda ka faa'iidaysanaya saaxiibyaal, in aad cancel subscription dhahda isla markaana too expensive dhahda ayay igu tahay. Isla markaa waxaa kula soo xiriiraya qof ka mid ah agentiga, waxaadna u sheegi kartaa inaad isaga kansashay shirkaddan sababo la xiriira in qiimuhu uu aad u sareeyo. Wixii intaa ka dambeeya saaxiibyaal, waxaa laga yaabaa inay kuu soo diraan qof gooni ah isla markaana 2-3 bil oo bilaash ah aad ku hesho dhammaan applicationada ee aad u baahan tahay ee Adobe product, gaar ahaan software-kade. Intaana muuqaalka ka bixin, waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso maxaanan u adeegsanaynin crack, muxuuse yahay crack? Ma rabo inaan ku dheeraado muuqaalkan, inaan saaxiibna ayaa todobaadkan waxa igu dhahay anigu waxaan isticmaalaa Adobe Crack, ilaa hadda waan yaabanahay, mana yaabaayo anigu waan soo adeegsan jiray. Dabcan haddii aad adeegsata crack saaxiibyaal, wax badan ayaad suuqan ku luminaysaa isla markaana aadan ka faa'iidaysan haynin. Kaliya waad isticmaali kartaa application software-ka, laakiin wixii ugu muhiimsanaa ee update-ka ah ee joogtada ah ma heli doontid, isla markaana kama faa'iidaysan karta software-kaasi sidii loogu talagalay. Tusaale, haddii aan usoo qaata Adobe-ka oo aad isticmaasha Creative Cloud-ka aad isticmaasha saaxiibyaal, storage 100 GB ayaad haysataa oo cloud powered ah. Waxa kale oo aad haysataa saaxiibyaal oo aad ka faa'iidaysan kartaa in dhammaan AI feature-ada ay leeyihiin application-ada, haddii ay noqoto Adobe Photoshop, haddii ay noqoto Adobe Lightroom, haddii ay noqoto Adobe Premiere Pro. Each of these applications saaxiibyaal waxay shirkaddan saaxiibyaal waxa ay hadda ku soo dartay AI powered, oo ah aqliga macmalka ah oo shaqadaada way easy kaaga dhigi kara isla markaana aad ka faa'iidaysan karto. Marka haddii aad tahay qofka crack isticmaala saaxiib, waxaan ku leeyahay aad baad u dambeysaa. Waxaad u baahan tahay in aad kabaha soo gashto isla markaana aad suuqan si aad ugu faa'iidaysata adeegsata cloud powered software-dan, iyagoo ah isla markaana aad ugu guuleysata wax soo saarkaaga. Intaas ayaan saaxiibyaal muuqaalkan kusoo gudbinaya. Waxaan kaga hadlaynay shirkadda Adobe, software-ada ay soo saarta, application-ada ay soo saarta, iyo sida uu qofku ugu faa'iidaysan karo. Waxaan ahay Cabdishaliil Cismaan. Muuqaalkan haddii aad ka heshay, fadlan like, share, subscribe. Asxaabtaan la wadaag. Aad u mahadsanid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.